إسرائيل ما بودين بريد حيث جبن مرتك ما فايتين وابقوا اليهود أجبا بيرينا يهود بركة وفيرا بركة لهو غاري إسرائيل ما بودين بريد حيث جبن مرتك ما فايتين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخياتها شرفت له ميركستو أجوكتان سودوادة وحاربها هالكني إنان إذن كلبو داقو مركو ريو حين الله يهي عيد وناكسن عيد الفطر إن إلهنا أقبلو عماشي وناكسنات إن سووني مددها صدق بريه مركي إنتاسي لغي مادو سون كان تبنكي سيدان بايد لما تكيسي وحاب اللوضي إن دقال matqana u dhaxeeyay nimankii yahuuda ah Israa'iil iyo nimankii dulmanaa ee walaalaheen ee reer Falastiin. Hadaba dadka inta badan waxay isweydiinayaan ama isdhihi karaan dagaalkan. Qof kasta maanta ku dhashay ilaa maanta wuxuu maqlaa in yahuud iyo waxa dagaalayo Islaam. Marka dagaalkan u dhaxeeyo Israa'iil iyo Falastiin goormuu bilowday, sidee uu ku bilowday, maxaa sababay arrimahaasaan doonaynaa matqana inaan dul istaagno. Horta dhulkan Falastiin hadda la yiraahdo waagiisii hore waxaa la dhihi jiray matqana yaabuus, waxaa degi jiray dad la yiraahdo yaabuusiyiin. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan Kancaan ama Kancaaniyiin. Marka dhul taariikh fog leh wey, waa dhul mataqaanaa meel istraatiiji ah ku taallo wey, nimo aad u fara badan mataqaana yaa taallo. Marka dhulka isagoo sidaasi uu yahay baa waxaa mataqaanaa iyagana yimid oo dhanka badda kasoo galay qabiil ama qabaa'il mataqaanaa la oran jiray falastiiniyiin ayaa la jiray. Kadibna dhulkii mataqaanaa waxaa loo magacaabay Falastiin oo matqana magaca daaimka ilaa hadda matqana ay wadata. Marka magaca Falastiin ah xilli dhow matqana ma baxin, xilli aad u fog matqana ayuu baxay 1900 sano. Markay xaaladdu halka ay marayso, markay ahayd 1887 yaa matqana waxaa shiray wadamadii reer Yurub yaa shiray, waxayna ku shireen in yahuud dhul loo sameeyo, yahuud in dhul loo sameeyo iyada ay leedahay ay degto. Marka arrinta iyada ahayd bay guda galeen yahuudiya matqana afti laga qaaday meeshii joogtayba oo la yiri dhulka xagee ka degaysaan. Marka dhulkii marka la dejinayay dhowr qeyb bay matqana ka ahaayeen, waxaa ka mid ahaa matqana Argentin, Uganda, Mozambique, xataa Soomaaliya dadka qaar way ku daran iyo Falastiin. Intaas oo wadan ayaa la yiri wadan doorta. Iyagu marka waxay dhaheen inagu asal waxaan u lahayn Falastiin, iyaga oo mataqaanaa u nasab sheeganayo Nabi Ilaahi Ibraahim iyo maxaa Nabi Ilaahi ladihii Yuusuf, Yaquub iyo ulaadiisa, iyaga oo mataqaanaa u nasab sheeganayo yaa waxay dhahaan anaga ka awow halkaasiyo mataqaanaa degi jirnay. Marka dhulkan ay ogyihiin nimcada taallo halkaasaa mataqaanaa u baahanahay in aan degno. Marka ayada ah nin boqortooyada Ingiriiska haysan jiray yaa wuxuu wacad ku maray in uu kaalmo military iyo kaalmo dhaqaale iyo wax kastaba inuu ku bixiyo yahuudda una dejiyo meesha iyaga ay rabaan. Reer Yurubna arrinta ahay way ku raaceen. Kadib waxaa dhacday marka in yahuudi mataqaanaa soo guurto una soo guurto dhulka Falastiin. Yahuuddu u horreysay ee soo guurtay waxay ahayd 25,000 kana soo guurtay Ruushka iyo Poland ayay kasoo guureen, waxayna usoo guureen Falastiin. Markay Falastiin imaadeen dadkii reer Falastiin arrintii matqana way ka biidiideen, laakiin wax ka dhagaystay marahan. Isla markiiba waxaa tagay meesha ay ahayd ciidan oo mataqaanaa Ingiriiska leeyahay yaa qabsaday dhulkii oo la wareegay. Kadib haddana waxaa soo gaaray 40,000 oo ka kala yimid dunida calladeeda, Ruushka, Poland, maxuuaha wadankii waagii lagu dhameeyey asagana mataqaanaa Jarmalka iyo wadamo badan adduunka adiga way kasoo guureen. Iyagoo 40,000 yaa lagu soo qaaday maraakiib, waxaana la keenay Falastiin.
halkaas ama taqaan ee la dajiyay markaas yahuudi waxay ka noqdeen dhulkii ee deganaanka ayada 120 bay noqdeen markaa waxaana ilaalinayay marka ayada ah oo xog meesha ku hayay ciidankii ingiriiska ee meesha ku hayay oo dhaqaalihii hub inta ma taqaan siiyay fiiri yahuudu kun 923 waxay ahayd 300 bay ahayd markii dambe waxay gaartay 212 ee ma taqaan ayay gaareen waa tiri aad u badan ma taqaan ayay noqdeen kadib waxaa bilowday marka kacaankii carabta yaa ma taqaan ayay bilowday dagaal baa wuxuu ka dhacay dagaalkii u horeeyay yaa ma taqaan marka ayada ay waxa uu ka dhacay meel la yiraahdo buraqa oo ah derbiga u dhow haydal buraqa la yiraahdo ma taqaan ayay masjidka al-aqsa ma taqaan ayuu ka dhacay dagaalka asaga ah reer falastiin waxa ay shahiiday 116 halka nimankii gaalada ee yahuuda iyagu ma taqaan halkaasi ay kaga nafwaayeen kaga dhinteen kaga baqtiyeen 113 halkaasi way ku leedeen iyagu marka halkii markii dagaalka uu dhacay waxaa bilowday marka mudaharaad isxigo oo aad u xoog badan yaa ma taqaan yaa bilowday dunida carabta aad looga kacay oo kacaan baa ma taqaan la sameeyey kadib iyagu ma taqaan nimankii reer yurub ma aysan joojin arrinta ilaahay ma taqaan ay xoog dagaal waxay geeyeen hubbay geeyeen falastiin waxaa lagu faray in ma taqaan ay joojiyaan dagaalka qoryo aysan qaadin gudaha kor soo bixi karin kadibna nimanka ma taqaan hoos loogu dusiyo qoryihood loo geeyo adi khayaan caynkaas yaa ma taqaan yaa bilowday dagaalkii ma taqaan waa sii socday kadib ingiriiska iyo waxaa haddana dagaalka dhacay falastiin dhexdeedii waxaa ma taqaan meesha ay ku shahiiday caalimka weynaa ee ma taqaan la wada garanayay sheekh Izzuddin al-Qassam yaa ma taqaan meesha ayada yaa ku dhintay kadib reer yurub waxay isku dayeen ma taqaan heshiis in ay sameeyaan ah qaabkii dadkan lagu xalin lahaa maadaama iyaga ay dhibka ay sameeyeen in dadkan dhul loo sameeyo kadibna ma taqaan xal laga gaaro heshiiskaas asaga ah waxaa u ahaa 1937 waxaa la oran jiray Bill baa la oran jiray heshiiskaas ma taqaan ayaa u dhexeeyey yaa la bilaabay oo la yiri hala qaybi hala sameeyo laba dowlad oo midna falastiin leedahay midna israa'iil leedahay fiiri khiyaanad dhulkii falastiin baa la qaybiyey oo la yiri qaybna falastiin ha yeelato qaybna ha yeelato israa'iil halkan qudusna waxaa ilaalinayo ingiriiska oo ma taqaanay labadaba uu ka madax banaanaan arrinta iyada heedba ma taqaanay dhacday sidaa ma taqaanayo heshiiskii uu ku dhacay laakiin reer falastiin ma aysan joojin dagaalkii ma aysan joojin ma taqaanay mudaharaadkii adiga sidii loo waday reer falastiin waa la kala furfuray iyaga laftoodii waa la qeybiyey kadib israa'iil sidii bay ku degtay dowlad ku noqotay falastiin dowlad taagdar ma taqaan loogu waxay ilaa iyo hadda mata aan taaganahayna sidii ma taqaan ayuu ku socdaa marka dagaaladii u dhexeeyeyna weligood ma taqaan waa soo socday markasa jabhada horle yaa ma taqaan ayaa aas mi jiray marka meesha waxaa ka baxayo sheeko ee inta badan soomaalida ay dhihi jireen ama ay qaar dadka qaar ku sheekayaan ah reer falastiin iyagaa ma taqaan sidan isu yeelay oo waxaa weeye markii u horreysay oo ay soo degeen israa'iil dhulka yaa waxay sameeyeen in ay dhulkoodii ka iibsadaan si ay u iibinayeen dhulkoodii maalin ma taqaan qof booskas looga gadanay yaa lagala wareegay dhulkii oo dhan iyagoo dhulkii aan gacan ku haynin yaa arkay markaas mudaharaad bilaabeen sheekadaas waxa ka jiro waa khiyaari marka u horreysay 25,000 ay imaanayeen iyo reer falastiin dacwoodeen waxayna u tageen dowlad cusmaaniye oo markaa xoog ma taqaan aan sa u sii badnayn lahayd iyo u tageen una sheegeen arrinta jirto in lagu soo duuray dhulkoodiina la qaadanayo laakiin arrinta ay ahayd kama aysan hoos qaadin waa halka islaamku uu ka gafay markii u horreysay wey meesha ku gafay ee baasha ay ka bilaabeen yay ahayd haddaba habeen dhaweyd ama xalay maxaa dha aan usoo degaan degna markii dagaalka bilowday yuhuud waayadan waxay isku dayday in masjidul aqsa aysan ku tukan karin qof 40 ka yar qof ka 40 gaaro base masaajidka ku tukan karaa dheen inta ka yar ma ku tukan karaa horey u joojiyay laakiin habeen dhaweyd ma taqaana waxaa dhacay in masaajidka isku tukan oo dadka dhan ku tukadeen halkaasi oo yuhuudi ka biidiiday ee ma taqaana ku bilowday bambooyin iyo muxuu ahaa biyaha dadka ilmeysiiyo gaaska kadibna iyaga dhagxaantii wixii ma taqaana ay ku bilaabeen dagaalka meesha ka bilowday haddana ay usoo fiiliyeen nimankii ma taqaanay khatarta ahaa ee marka hore ma taqaanay dhiiggoodii dhacaankoodii u daadinayay u dhaartay dhulka ma taqaanay ninkastaba uu garanayay ciidanka xoogga badnaa ee Gaza ku sugnaa
إن ما تغاني مركب إيه في جابين قنطالو حالي كري يا واحد كنت ورين باليري بقل يصدر وليبا كعبا دارا نقولاش نقدر واحد أدي سنيا قبك وحالي راح تقيقا سمستو هوك اللفتس إيقا سمستو مدام نقبطين إيه سارنتا فلسطين حتى هوك ما تغاني واحد أصور تقشيني إيقا سمستان إيه حالي لا يقع حي فلسطين إنه إسرائيل تل أبيب يا حالي سأقول لعين قنطالو خرب أقول لك iyo waxa ka magirin waxa ma taana xaqooda ka dhinto laakiin muhiimadu waxa weeye inay kharxal galiyaan caasimada badalka ee maasha ka dhisa wayna sameeyeen wayna socotaa markii arintaas si dhacdo yahay galbeedku waxay sameeyaan in dhahan heshiis ba loo fariisan kadib waan wamba la sameen waara dhameynay arinta waa wixii ma kor loo khalday yaa wali taagan marka daawadayaal barnaamijkaas isaga ah halkaasii buu ka soo bilaabay sidaasii buu soo bilaabay haddaan ka sheekeynay hadda meesha ay taagan tahay يومر جوغا ورصعون إلا انتي قدس لغا حرينيه هذا اللذي دحل قلقا ها اي متغانا لغا دحلي أردوغا يو حكمي دها هاد دي مانتا نلغا قفصدو قدس وغا دا ما دفاع عنكرنا مدينة هاد دي ان دفاع عنكرن مدينة ما دفاع عنكرنا مكة او اهماش اعمو تكرنا ايك عباد كتال وحذا اللذا آد كالوغ هذا الهيو لو دي بريو دنبيس وانيكي كليه سو حري ee ma taqaanay u taagan in ma taqaanay u difaaco xay falastiin iyo islaamka arabti kale wari uu aaminsan yahay waxa ku gadaaman oo daris leh urdun kama hadlo boqorkii abdalla tani waxa u dhaw muxuu ahaa masar sisi waana yahuuda la yaqaano kama hadlayo iska bedaa siiri horaa loo cunay iyada marka dhulka asaga ah waxaan rajaynaynaa insha allah in mar kale uu gacanta muslimiinta ودبوسه نغندو داوة ديال انتا برامج كان كان يوكل منه نبدين